صحفيين تكال الدوان اي كهول قلم مقالة مدحدة قبل كسانا قا عير قابو ايا كولا نايمان تاكويا شان هوتا العدمية مقالة دا عير قابو وحي سيعادو غا سوهور جسين دورشاد يدوان كدعدي مقالة دا هرقيسي لقو دورتي قدوميا ورقا صحفيين تا سومالي لاني سولتا محمود عبدي حوتو ايا حبنيه كلاي ورقا سي كترسلا وحينا صحفيين تا سي شيغين ان دورشادا سي هيد ميد مد مدو ايا عدالة در رب بدن كوبساتي ايا غو شيغين اناني لشاقين دونين حبنيه استورتي ما داما وان دور rashadaasi loo dhameyn horta sida ay wariyashii hore ee gobolka Israa'iil ama degmada Ciire Gaabo ay sheegeen ay shirkaasi ku aydiseen kana waxaan ku raacsanahay daana wariyashii magaalada Hargeysa saxufiyiinta in ay aydiseenahay shirkaasi shalay lagu doortay gudoomiyaha Xuuto iyo sidoo kale gudoomiyaha xigeenka ee xogayaha aanu diidanahay gabi ahaan ba shirkaasi ka dhacay magaalada Hargeysa kala hunter ambassador ee magaalada Hargeysa waxaan baaq u diraya wariyasha Soomaaliland waxaan la yidhi soo jeedi saxda ahayd sida horeba loo sheegay inaan ku qabsan doono mid aan ku doornay gudoomiye saxa iyo gudoomiye xigeen saxa gobolka tug dheer la isku iman doono waxaan ugu baaqayaa saxfiinta Soomaaliland gaar ahaan gobolada oo dhan inay shirkaasi lagu dhawaaqo doono dhawaan ay dhammaan ka soo qayb galaan si aan ugu doorano gudoomiyeena xaqa sulshadii dhanka ka rarayd ee dhawaan lagu doortay gudoomiyaha iyo gudoomiye xigeenka iyo golaha fulinta inaan ahayn midna aan adalba yidsanahay ee ay tahay mid adalba ku roo gacan ku rinaysa cid gaarna ay wadato waxaan ugu baaqayaa dhammaan ba saxufiyiinta Soomaaliland iyagu ka soo horjeeda bulshadii xaaraanta ahayd in la isugu iman doono shir lagu dooran doono gudoomiye ku xigeen iyo sidoo kale golaha dhexe ee ururka saxufiyiinta Soomaaliland kaasoo ka qabsoomi doona gobolka Togdheer waxaan isugu nimi inaanu ka talino ee badbaadinta ee ururkii Soolje loo jiray ee saxaafadu lahayd ururkii Soolje ku xunoqay urur cid gaari leedahay wuxuu noqday mid baal marsan guud ahaan ba xeerarka saxaafada wuxuu noqday mid cid gaar iska leedahay intaas ka bacdi waxaan u garanay in saxaafada Soomaaliland ee madaxa banaani wali ba xirfadlayaasha inay isku yimaadaan shir proaka dhacaya shirkaas wuxuu noqon doonaa mid lagu badbaadinayo ururkii loo jiray Soota iminka waxaanu diyaar u nahay anaga iyo wariyasha kale ee ku sugan Soomaaliland goboladeeda kala duwan iyo caasimaduba inaanu saxno Soojadii khaldantay inaanu sameyno Soota loo dhan yahay lagu dooranayo gudoomiye ku xigeen xoghaye iyo xubnaha ka mid noqon doona ururkaasi iyadoo ay noqon doonto taasi mid loo wada dhan yahay oo aanay noqonaynin tawmaanta Xuuto uu sameeyay ee untu gobolada iyo magaalada caasimadda ee Hargeysa ka soo xushay dad gaar ah oo uu hubo inay isaga u codeynayaan isugu caleema saaray taasi waxa ay muujinaysaa inaanu ahayn gudoomiye xaq ah oo keligii doonaya inuu taliyo runtii kama duwana Robert Mugabe oo markii uu talada ka ciiray uu yiri islaantaydu hawsha halkii ha ka sii wado maanta waxaan u aragnaa inuu iska jeclaystay ururkan awalba doorashu ku yimi iminkana hadduu xaq uga tegi waayey waa arki doonaa oo maalmaha soo socda arki doonaa isagoo oon tala faraha ugu jirin xuto waxaanu leenahay saxaafadda Soomaaliland uma baahna Robert Mugabe Soomaaliland saxaafadeedu waa mid xor ah waa annaga insha allah biidnillaahi baarina waxaanu halkan ka cadaynaynaa inaanu dhowaan gobolka Togdheer aanu isugu iman doono dhammaan saxaafadda iyada shir aanu ku qaban doono shirkaasoo daaran badbaadinta ururka Soolja Cabdiraxmaan Axmed Ilse Star TV magaalada Ciire Gaabo.